warar dheeraad ayaa ka soo baxay halistii soo wajahday labada diyaaradood ee Qatar Airways iyo Ethiopian Airlines kuwaas oo maalinkii Axadii ku sigtay in ay fooda isku daraan meel aan sidaasi uga fogeyn hawada sare ee magaalada Mayd ee xeebaha gobolka Sanaag warbaahinta Al Jazeera ee laga leeyahay dalka Qatar ayaa shaaca ka qaaday in diyaaradda Boeing 787 ay isku dhici gaareen diyaaradda sumadeedu tahay Airbus 350 taas oo ay lahayd shirkadda duulimaadyada ee Ethiopian Airlines markii ay saacaddu ahayd 12:00 xilliga geeska Afrika ayaa diyaaradda Qatar Airways oo ku socotay dalka Uganda iyo diyaaradda Ethiopian Airlines oo iyaduna ku sii jeeday magaalada Dubai ee dalka Imaaraadka Carabta sida ay xogtu tibaaxayso diyaaradda Qatar Airways ayaa heshay fariin kaga timid dhinaca magaalada Muqdisho ee Soomaaliya iyadoo oo lagu wargeliyay in ay beddesho joogii ay ku duulaysay maadaama ay dhabaha ku soo jirtay diyaaradda caanka ee Ethiopian Airlines balse joog beddelashada Qatar Airways ayaa sababay in ay si weyn isugu soo dhawaadaan diyaaraddii kale ee jidka soo gashay iyadoo sida ay muujinayaan sawirada labada diyaaradood laga soo qaaday ay xogtu muujinayso in si xooga ay isugu soo dhawaadeen isla markaana uu halkaasi ka dhici gaadhay mid ka mid ah shilalkii ugu xumaa ee abid ka dhaca hawada gobolka geeska Afrika duuliyihii waday diyaaradda Boeing 787 maxamed aal shaybaan oo shalay qoraal ku soo daabacay bartiisa twitterka ayaa sheegay inuu halis ku galay hawada bari ee somaliland kadib markii la siiyey xog uu ku tilmaamay kuwa qaldan oo dhanka muqdisho laga siiyey duuliyaha ayaa sidoo kale tibaaxay in uu ku badbaaday nidaamka TCAS kaas oo siiyey digniin sababtay in ay kala badbaadaan labada diyaaradood oo si weyn isugu dhawaaday dhinaca kale maareeyaha hay-adda duulimaadyada soomaaliya axmed macalin oo shalay warbixin siiyey warbaahinta afka dowladda ku hadasha ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay inay isku dhici gaadheen labada diyaaradood ee Qatar Airways iyo Ethiopian Airlines isaga oo sheegay inay taasi tahay been aanay waxba ka jirin balse warbixinta uu qoray duuliyaha diyaaradda Qatar Airways iyo weliba qoraal kale oo ay baahisay warbaahinta Al Jazeera ayaa sheegaya runnimada warka la xidhiidha in ay isku dhici gaadheen labada diyaaradood ee Qatar Airways iyo Ethiopian Airlines taasi oo lagu sheegay amarro khaldan oo laga siiyey dhanka magaalada Muqdisho hooy orda waxaad inoo doontaa kalluunkii dalka berbera tuna hooy xabada weyn ayaaba 10 kunahe hooyo laba madhi noo soo iibi waxaad geybsa laba mar kalluunka dalka oo waaweyn kalluunkii dalka berbera tuna labada waaweyn waa 20 kun maxaad ku dartay kalluunkii dalkan ku daray oo dalkeenu ma warshad u lahaa oo waayo miyaanad maqlin berbera tuna maad maqlin dadweyno cuna dadweyno cuna